sida koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobollada bari iyo sanaaga ay ku riday raggan ayaa waxay kala ahaayeen 4 nin oo lagu soo yeediyey inay ka tirsanaayeen kooxda al-shabaab iyo 2 ka mid ah ciidamada booliiska Puntland oo qof rayda ku dilay bartamaha boosaaso sanadkii hore dabayaaqadiisii. Waxaana maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida la horkeenay eedaysanayaashaasi waxaana maxkamadda horteeda ka akhriyay dambiyada loo haysto eedaysanayaashan xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobollada bari iyo sanaag. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobollada bari iyo sanaag Cabdifataax Xaaji Aadan ayaa dhageysiga eedeynta kadib waxa uu ku dhawaaqay xukunka raggan la soo eedeeyey isagoona 4 nin ee lagu soo eedeeyey al-shabaab ku kala xukuntay maxkamaddu eedaysanaha koowaad xabsi daa'in labana ay ku xukuntay 5 sano iyo 10 sano halka eedaysanaha afraad maxkamaddu ay xorriyadiisii dib ugu soo celisay oo ay wax dambi ah ku weyday. Sidoo kale waxa ay maxkamaddu ay kiiskooda dib u dhigtay 2 eedaysane oo ka tirsan ciidamada booliiska Puntland oo dhowaan qof rayid ah ku dilay bartamaha magaalada xilli howlo baaritaan gaadiidka magaalada ay ka wadeen ciidamada. Haylaan iyo gardafu oo fadhigeedu dhan yahay waxay u fariisatay dacwad ciqaab mid ku ah eedaysanayaasha kale ah eedaysane Cabdiraxmaan Muuse Cismaan Ina Timire Cismaan 20 jir ah, eedaysanaha labaad Cabdixakiin Cabdulaahi Xundub Ina Xadiyo 44 jir ah, eedaysanaha saddexaad Cabdikariin Cumar Guudow Ina Xaawo Cabdulaahi 27 jir ah, Aweys Buula Saadiq Ina Khadiijo 31 jir ah. Maxkamaddu markii ay dhageysatay eeda xafiiska xeerlaalinta, maxkamaddu markii ay dhageysatay difaaca qareemada, maxkamaddu markii ay ku qanacday qiraalka uu bixiyey eedaysanaha koowaad ee maxkamadda horteeda inuu ka mid yahay ururka al-shabaab lana soo shaqeeyey kuna biiray sanadkii 2011, maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'in. Eedaysanaha labaad Cabdixakiin Cabdulaahi Xundub maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xariga. Cabdikariin Cumar Guudow Ina Xaawo Cabdulaahi 27 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 sano. Aweys Buula Saadiq Ina Khadiijo 31 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay, maxkamaddu waxay u sii deysay xorriyadiisii maadaama uu markhaatigii maxkamadda la horkeen waayey caddayntiina ku qanci weyday maxkamaddu, iyadoo u cuskanaysa shareecada Islaamka, aayadaha Qur-aanka ah ee suuratul Maa'ida aayadda 33-aad, kama qaala tacaala fii muxkami kitaabihi alcasiis إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف إلى آخر الآية. يغضب بدل وسو إيديي غضب كحر لبعتو فغردي سكواد يقيو غضب كفغردي سلباد وحا كفر حكم كان رعفان مدة صدا عشاء هدي أن لقى قادن ودقا قليا وبالله توفيق محكمة وحرنتهاي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.